بسم الله الرحمن الرحيم وحان ما أنت هل كان قوانا إن شير جرائد ونقول هل إنه حالة الدلكة ومريو كنتي وحيالا يقول للي شير كان جرائدنا وحاكمي ده كل ما أن لودي بلود إلا صور دعفي أن لها ضد قيبها كل الدوان إبلوشة ده كمي ده هديهين أقويهن ضد حكومة ده كترسن بارلمان كحبنا كأه بلوشة ده رأيت كقيبها ده كل الدوان كان عسدت ده صحفيين ته iyo dad kale oo kamid ah qaybaha bulshada oo runtii 200 kor u dhaafaya markaan qiyaasay kulamada dadkaas aan la yeeshay oo intaas oo dhan ay isku mid ka ahaayeen inay muujinayeen walaac xoogan oo ay ka qabaan xaaladda dalka uu ku sugan yahay haddii ay tahay dhinaca itijaah siyaasadeed dalkii uu san lahayn xaaladda amni oo la dagaalankii al-shabaab oo istaagay madaxdi oo iska noqotay dad uun safar isaga jira salaahan madaxweynaha kaliya shan safar oo isku xigta ayuu magaalada Nairobi ku tagay todobaadkiina dhaafay saddexda madax ee dalka ugu sareysa ayaa Nairobi isku daba maray waxa kale intaa dheer musuq aad u baahay oo ay dadkii ka cabanayaan waxa soo dhan waxay keenan in oo dalkii u muuqdo in uu yahay mid rajo aysan ka soo bidaameynin dawladda sideedaba waa inay leedahay saddex tiir oo ay ku taagan tahay midka koowaad waa inay leedahay awood waxaan ay yiraahdaan authority oo ay dhul uga taliso waa inay leedahay capacity ama karti ay dadka ugu adeegto ay wax ugu qabato iyo inay leedahay sharciyad legitimacy waxa la yiraahdo oo ay dadku aaminsan yihiin oo ay ku kalsoon yihiin oo ay soo doorteen waxaa gabi ahaanba lala tacaalayay in la helo dowlad awood leh iyo dowlad karti leh laakiin halkii wax ay aan hayna ee ahayd dawladdu inay sharciyad leedahay ayaa meesha laga saaray sida la socotaan madaxdii laanta fulinta ugu weynaa madaxweynaha iyo madaxdii kale ee dawlad goboleeda marka laga reebo Puntland waxay isku raaceen in dalka la joogi karo doorasho la'aan oo wax sharciyadaba aan loo baahnayn oo madaxda dawlad goboleedyadu ay iska ahaa karaan madaxweynayaal iyadoo mandate-koodii iyo muddo-xileedkoodii dhamaaday oo wax doorasho aan la qabanin waxa jaa ugnugu ah waa waxaan soo jiri jirin dowladnimadana waxaan ka haynaa basaan sheegnay waxay ahayd sharciyad oo keliya waxaa intaa dheer in labadii gudoonkii labadii aqal ee baarlamaanka ay baarlamaankii macnihii ka qaadeen oo ay sharaftii ka qaadeen oo ay awooddiisii xil gudasho oo la xisaabtan dabagal iyo korjoogteynba meeshii oo ay ka baxeen waxaa la qiimo tiray labadii aqal ee baarlamaanka madaxdii iyo gudoonkiina waxay jeebka u galeen madaxtooyada oo ay ka shaqeeyaan waxa laali iyo wixii ayaga ay rabaan waxaa meeshaas ku dhintay isla xisaabtankii xildhibaanadiina kulli intoodii badnaad yaan dhammaantood dhihin waxa uun ay ka shaqeeyaan danahooda ayaga u gaarka ah oo ayaga tooda ayaa la raacdaa hadday tahay mid xil lagu sasabay hadday tahay mid xoolo la siiyey hadday tahay mid dhul hanti qarana lagu laaluushay haddii ay tahay mid la yiri waxaad ku jirtaa liiska doorashada qof iyo codka soo socda ee halka deegaan ah oo Muqdisho lagu qorayo magacaaga oo waxaa ka maarmaysa in dowlad goboleed doorasho lagaaga soo sameeyo gobolkii Banaadir oo dadkii u badnaa Soomaaliya ku noolaayeen waxqabadkiisii asagiina waa gabay oo wuxuu ku mashquulsan yahay hawl aan loo dirin oo midii loo igmad aan ahayn dadkii waxaa lagu mashquuliyey degmooyin iyo qabiilo kale leh ayaa tihiin waxaa waqti looga lumiyey qabiil qabiil hadda ka hor aan soo xasuusannaa in 13 kursi la yiri Banaadir la siiyey waqti looga lumiyey dadka reer Muqdisho in degmooyin la siiyo in kuraas la siiyo uma baahna waxay u baahan yihiin maamul ay soo doorteen hadduu yahay heer degmo iyo heer gobol oo ay kula xisaabtamaan canshuurta ay siiyaan taas maadaama ay meeshii ku jirin oo wax adeega dadkii aan loo qabanaynin waxaa waqti looga lumiyey waxyaalo oo nacarad jaahili ah oo qabiil u eg inay isku maanto dhan isku haystaan shacabka saas u daalan aad u dhibaataysan yaa meel kasta waxaa lala taagan yahay wax la yidhaahdo canshuur xarga goosatay muwaadiniinta aan la kulmay ee qeybaha kala duwan kulli waxay ka cabanayaan canshuur xaddaaf ah oo aan la garanaynin jaabka ay ku dhacdo sax waaye dowladdu waxay ku dhisan tahay waa canshuurta muwaadinka laga qaado nooc kasta ahaato laakiin waxaa muwaadinka canshuurta looga qaadaa in loogu adeego waxaan islahayn xadka canshuurta la qaado iyo
adeega wax lagu qabto sababtana waxa ugu wacan inay canshuurtii qaadayaan shirkado gooni ah banaankan lagu kala goosto wixii dadka laga soo qaaday oo dadkii aan waxba lagu qabanin haddii muwaadinka laga qaado canshuur guri canshuur ganacsi canshuur jidka uu maraya gaarigiisa canshuur waxa soo galo incomekiisa canshuur mishaarkiisa ah canshuur la yidhaahdo ama adeeg la yidhaahdo qashinka laga qaaday iyo qashinka jidka laga qaaday kulli asaga haddii lagu dalloco oo aan waxba loo qabanin laakiin taas beddelkeeda oo magaaladii bulaacado miiran ay tahay jidadkii ay markii roob da xirmayaan oo meel la mara aan la arkaynin dadka ay hal saac isaga safraayaan magaalada gudaheeda oo ammaankii aanan horumar intii la keenay dhaafsiisan aan lagu daraynin taas waxay tahay macnaheeda canshuurtaasu inay tahay canshuur aan sax waddo sax ku dhicin saan ognahayne baarlamaankii la xisaabtami lahaa canshuurtaas muwaadinka laga qaado inay bangiga dowladda ku dhacdo in dadka loogu adeego waa midka aan sheegnay ee jeebka madaxtooyada galay waxaa soo baxday dhalinyar yar oo meelaha ilaha dhaqaalaha jooga oo maalin kasta isugu faanaya hantida ay leeyihiin rajiimkii hore waxaan ka qayli jirnay dhalinyar yar oo securityga ku jira oo dabaqyo waaweyn dhistay oo hanti tabcaday maanta waxaa soo baxay kuwa ilaha dhaqaalaha jooga oo isugu faanaya hantidii qaranka meeqa guryaad xamarku leedahay meeqa dhismaa kaaga dhisan nairobi meeqa istanbuul ka iibsatay dhalinyaradii waxay noqdeenba kuwa isugu faanaya hantidii qaranka ee la boobay waxaad ogaataan dowladda kenya maaliyad waxay soo saartay hay-adda la yidhaahdo qiimeynta halista qaranka ee ku aadan lacagaha la dhaqo bishii abriil waxay soo saartay in lacagta 50% shirkadaha ugu badan ee kenya wax ka dhisa real estate ku howlan lacagtaas inay tahay lacag lasoo dhaqay lacag lasoo dhaqay maxaa la yidhaahdaa lacag la dhaco magaca laga bedelayo waayo lacagaad soomaaliya ka dhacaysaa waxaad real estate uga dhisanaysaa kenya ama guryaad uga dhisanaysaa turkiga lacag lasoo dhacay dadka soomaaliya waa inay ogaadaan in meel kasta oo la tago la isku daba jiro dowladdii oo dadkii ay usoo wada aadeen inay cadaalad ka helaan inay shaqo ka helaan waxay noqotay haddii aad shaqo rabto rayad oo dowladda uga baahan tahay ama aad consultanty waxaa la yidhaahdo adeeg la talin wax ku qaadato ama aad qandaraas wax ku qabanayso inaad haysato cid garab ku ah shaqo ma heli kartid qandaraasna ma qaadan kartid aad ganacsato tahay waxaa kaloo aada heli karin adeeg la talinna ma helaysid ilaa cid inaad ku xiran tahay oo networkaas ama garab inaad haysato maahane waxaa meeshii ka lumay in dadkii muwaadinkii soomaali oofisho inuu cadaalad iyo si sinaana wax ku heli karo kartidiisa oo wax ku heli karo meesha ayay ka baxday qof walba taas ayaa keentay marka wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda inay noqdaan nin walba loo dhiibo inuu tolkiis ka naaxiyo muwaadinkiina uu ka quusto inuu cadaalad iyo sinaan iyo karti wax ku helo waxaa la mid ah in diblomaasiyadeenni iska noqotay safiir walba meeshuu joogo inuu asaga go-aan ka gaaro oo waxaa dhacday in qadiyadii sarabanitsa aan ogeyn ee lagu xasuuqay 10,000 ee muslimiin bosniya ah in ay dowladda soomaaliya codkeedii kala dhuumatay ay ku taageeri lahayd dadkaas taas waxaa keenaya inay siyaasadda arrimaha dibadda wax itijaaha iyo wax direction lahayn waxaa lamid ah warqadaha isdabayaacaya marna lagu xirayo xafiiska unsom marna la leeyahay maaha sidii loogu talagalay hadalada soo baxaya la leeyahay amisom xilligaasay baxaysaa sanadka dhammaadkiisa haddana leeyahay madaxweynihii kenya uu leeyahay soomaaliya hadday ka baxaan amisom waa gacanta waxay ugelaysaa al-shabaab oo sidii asaga inuu wakiil naga yahay oo kale waxaad arkaysaa iyadoo la leeyahay maya ciidanka magaca laga bedelayaa shaqadaa laga bedelayaa dadka soomaaliyeed marka wax ay ka haystaan aragtiya arrintaas ma jiro hoggaanku xil maaha jagana maaha hoggaanku waa inaad samaysaa inaad jihayn kartaa shacabka rajona abuuri kartaa iyo diilo geli kartaa ummadda una bidhaami kartaa hiraar qalan oo ay higsadaan hoggaanku waa inay dadku aaminaan waa in la qadariyo qowlkiisa taasina waxay ku imaan kartaa inuu shacabka hoggaanku u adeego daacadnimo hufnaan cadaalad iyo sinaan naftiisana uu sharfo tuhun kastaa oo eex ama qabiil ama kutagrabal awoodeedna uu ka fogeeyaa dowladdu waxay ku jirtaa sanadkii saddexaad
waxa u harsan madaxweynadeeda labada aqal iyo madaxweynaha waxa ka harsan sanad dhowr bilood marka aad dhageysato xubnaha golaha wasiirada ka tirsan ama kuwa ugu dhow ee xisbiga madaxweynaha ah waxay dhammaantood kuu sheegayaan dowladdii inay noqotay shirkad yar oo in kooban oo ehel iyo qaraabaha ay ka taliyaan dadku waxay isleeyihiin madaxweynaha aqoonna kuma yara waayaragnimona kuma yara daana kuma yara eesee waxay yihiin laakiin madaxweyne cid kor wax kugu sheegtaa ama kuula dhiirataa ma jirto waxaan kugu naseexeynaynaa madaxweynow muddada kooban ee taladaada ama mudaxeedkaada ka harsan in aad dalka badbaadiso adigana sumcaddaada iyo dhaqankaaga oo noqdo aad badbaadiso dhaqankaagana oo noqdo mid la xareeb oo taariikh iyo legasi ka tagaa waxaan kugula tali lahaa inaad dalka u dhisto xukuumad taya leh oo qaadi karta muddada yar ee kooban ee harsan mas-uuliyadaha iyo taxadiyaadka hor yaalla oo aad iska dhaaftid dhalanteedka ah xukuumad aan karti lahayn inay dalka intii yar ee ka hartay muddadii waqtiga aad uga lumiso ogolow in dowlad goboleedyada ay galaan doorashooyin dhalanteedka ah iska joogo kursiga anigana hadhowdii marka iga dhammaato idinka igu taageera inaan joogo oo aanan doorasho la qabanin iyose waqti kaa luminin dowlad goboleedyadu waa inay doorasho galaan sharciyad ayaa dal lagu dhaqaa sharciyad ayaa dal lagu maamulaa laakiin sharciyad la-aan xukun laguma joogi karo ogolow in tala midaysan dalka halkii uu ka aadi lahaa sanad iyo xogaaga harsan kadib doorasho noocee ayaa la gelayaa qaabkee ayaa sharciyadda lagu waasicinayaa dowladnimada in lagaala yeesho dagaalka al-shabaab sidoo kale in tala midaysan lagu wajaho bixitaanka amisom iyo xiritaanka xaafiiska unsumba inay tala midaysan ku timaado ogolow labada aqal ee baarlamaanka waxaan u soo jeedinayaa gaar ahaan odayaasha guddoonka ka ah labada aqal inaad baarlamaanka sida u dhaantaan oo aad noo soo celishaan sharaftii aan ku ahayn mudnaan aan ku lahayn wakiillo ummadda matala dadka duruufaysan ee aan ku dhex nool nahay diyaarado kuma kor raaci karna maalin kasta hoteelo shan five starna kuma duldegi karno ayagoo dadka soomaaliyeed dhibaatada aragta ay la daala dhacayaan inaan ka danaysanno oon doomo ku dalxiisno suuragal maaha dadku waxaa naloo soo doortay oo wakiilo nool kaga dhigay inaan danahooda aan ka hadalno abu cabdidhuux wuxuu yidhi khayr allaha siiye dhidid baa ka daayo diif baa ku raagto bulsho daallan weeye durdurada xareediyo yaa damalka geyn kara dareenkii wadanigiyo yaan ka dhiman damiirko dhibaatadu damqaysaa waa inay dhibta dadka haysaa ayna dabaqdaa ee inaan annaga danaysanno oon dalxiisno oo aan dibadaha wareegno oo inta yartaa oo aan magaca canshuurta dowladda ku qaadanno oo mishaarka ah inay naga soo muuqato dadka wax ugu qabanno ayaa loo baahan yihiin hada wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatu